بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع سنتين من اليرب دور كان سسول انت لو يعدنا بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على بعد ما سنتين بعد الصحافة هذا الكيك وحكو سابسيني هاي طبعا وقته مدريها في مقالة مكتشكة بعيد في حالة قبل تلك وحن رمك ورنا قبل أو تعزية ده تذكي من تجي تذكي دعوة عن هاي تذكي من تألي ومن حريف تذكي دعوة عن الله عافية في تسكدر وحن هذا لو كما الماضي هو قدم بيسا قلت المقالب وحاجة شي حالة عن في عمان وانا نسنع لغا باقصة كريم أنا ما هسألنا وأوحي الحبيبة دولة بنوالة إلى فنانك دولة بنوالة إلى شوي فنان الحبيبة محمد أبنى هاي إن حلق الدورة شدة سيدة مهمة عيدة إلا ود أبي هاي وبيران لحق الوقت كفر سيدة الدورة شدة ولا عيس بشي سنة بيه أنت أسمع دعني مر الله مركة لو سيدة وادة دورة شوي ee sindin wax la isku waafaqsan yahay waxa badanaya tension ka badan taasna waxa ay keenin kartaa dowladnimada inay meesha ka baxdo ama dhibaato soo gaarto marka aad iyo aad waxaan ugu xunnahay in ilaa haddana doorashada sida lagu gelayo aan ugu wada qanacsanayn haddana inta la xali lahay lagu xaliyo hab ka gaal iyo hab ciidan أنا أنسان أنا كائن شرعي يدل بمدى كسور جدا كيني كرتنا تلك الميش وهي من الله ما قدر من الله وكدقينا كدقينا وحلانا هاي يقول ده واحد لو غفر ديو فرنت الدور شوي كتبش ده بعيد أو أنا حيس دخل الله خريص وحد دور شده قلعي وادفت من رشحون تعالى دور شده إنه يحر أحاد ويحلال أحادنا
waxay ku seesaa dadka Soomaaliga dhamaantood mid hadda jooga iyo mid aan joogin marka doorashadu inay xor ahaato iyo xalaal ahaato arrin laga tanaajuli karo maaha waa arrin qaran maanta haddii la ogolaado inay berihii soo noqonayso waxayna keenay qarannimada inay ku dhamaato meel aan fiicnayn sida wanaagsan waxay ahayd xilli hore hawshaan in la galo laakiin haddana weli waqtiyaa la haystaa waxaan ugu yeeraynaa dowladda tabashada laga qabo doorashooyinka guddiyada waxaa lagu eedeeyey kow inay intooda badan ka kala yimaadeen hay-adaha dowladda iyo taageerayaal doorashona looma ogola arrintaa sharcigaana noo yaalla muddan arrintaas dowladnimaduna waxay leedahay usus ay ku taagan tahay ususka koowaad waa sharci marka waxaan rabnaa sharciga in la raaco mucaaradku waxa uu weydiinayo dowladda waxa uu ka rabo doorasho xor ah oo xalaal ah wadiiqada jacnimada wax kaloo meesha yaalla ma jiro dadku hadday waayaan xuquuqda ay lahaayeen inay soo bannaanbaxaan sharciga bixi karaa qofna looma beegsan karo inuu ra'yigiisa sheegay inuu bannaanka usoo baxay inuu kulan sameeyo waxay ka mid tahay hanaanka dowladnimada arrinta saddexaad waxaa waa ciidamada dowladda ciidamo qaran haddaa maqasho ay ku dhisan yihin sharci sharciyay macnaheeduna waxa waaye dowlad qof kastaba uu og yahay xuquuqda iyo waajibaadka uu leeyahay dalkaan waxaa soo maray dhibaatooyin fara badan oo ciidamadu ay qayb weyn ka ahaayeen burburkii inuu burburo qaran waxaan rabnaa ciidamadu inaysan kulug yahay arrimaha siyaasiyadda u dhexa oo ay tahay in siyaasaddu waxay waxaan rabnaa inay ahaadaan ciidamo soomaaliyeed ay noo wada sinaadaan sidaasay ciidan qaran ku noqon karaan haddii naga waayaan ma noqonaan ciidan qaran maxaa yeelay sharciga ka leh xaaladda dalka innaga waxaan leenahay meel aan wanaagsanayn inay joogaan inaan looga sii dayn xilligan waa xilliga loo baahan yahay in caqliga iyo xigmadda shaqayso wax aa wada hadal ku heli karto maxaa keenaa inaa ciidan usoo baxayso oo hadda waa la socoteen shalay yacni xaafaddan sida ay ahayd maxaa ka jira xaafadda wax ka jira ma jira waxaa ka jira hordoorashada miiskaa la soo saaro waxaan rabaa hal nuqdo muhiima inaad ii sheegto doorashadan hanaankeeda dowladda keliyaha ka shaqeysa cid kaloo kala shaqeysa ma jirto dowladdu waa laba heer heerka dowladda federaalka iyo heerka dowladda goboleedyada ayagaasaa ka shaqeeyaan annaga waa soo dhaweyn laakiin markii fulintii la gaaray waxaa soo baxay khaladaad waaweyn oo laga aaminsan annaga murashaxiin aanan xaq aanan u lahayn inaan idhaahno hanaankan waa khaldan yahay xaqaan lahay marka waxa aan ka hadlayna waa xuquuqdeenni waana dadka soomaaliyeed dhammaantood wax xusay marka dowladdu waxaa la rabaa albaabadeeda inay furto madaxeeda ay furto dowladnimo soomaaliya maanta uguma horeyso ninka yimidna waa baxaa laga shaqa nin kastoo yimaada waa baxaa miithaalna hadda uma baahdinina waa buuxa marka annaga waxaan rabnaa kursiga haddii la joogaana nabad iyo sharaf in lagu joogo haddii laga tegaayana nabad iyo sharaf looga tago dadkuna iyagu waa muxaafad iyo mucaarada ay wada joogaan sharcigana ku wada joogaan hadday si kale isu qadiri waayeen sharcigana u dhexeeyaan aadaa mahadsantiin.